مرحب يا هلال أهلا أهلا كيف الحال قد غبت وإليك اشتقنا وانتهى بعدك صار وصال مرحب يا هلال. بسم الله الرحمن الرحيم. مقعي وحالة مصطفى عبد الله محمد maamul ku-xigeenka iskuulka Al-Ansaar kana mid sheel holderka amba dadka muasasada ee aasaasay iskuulka systemka Barbaariye. waxyaabaha aan ka faa'iidnay waxyaabo badan ka mid systemka wuxuu naga caawiyay howlo badan oo marka hore si rafa aan warqado ugu qori jirnay oo ahaa xaadirinta kale qaabka buuxinta imtixaanaadka kale macallimiinta attendance-kooda kale waxyaabo badan ayuu naga saaciday oo si automatic ah ayaan u isticmaalnaa. marka hore waxay ahayd in warqad raf gacanta lagu qoro, hadda laakiin in computer la geliyo macallinka telefonkiisa uu ka isticmaalo oo soo geliyo maadooyinkii ama imtixaankii uu qaaday natiijadii markuu saxo, halka markii hore uu warqad intuu ku wareejiyo haddana uu mid kale uu sii sameeyo, marka saddexaadna haddana total iyo average uu sameeyo. hadda waxaas oo dhan lagama rabo, laakiin uu soo gelinaya resultiga uu gelinaya asiga isku habeynaya systemka average iyo totalkii asaas sameynayo. macallinka waxa kaliya looga baahan yahay dhibcaas oo kaliya soo geliyo. xagga ardayda xaadirintaane waa uu noo fududeeyay, midkii maqan absent ayaan saaranaa, midkii xanuunsan waa siigaan saaranaa, midkii wax kale loo diray vocational noo saaran, kii joogana waa present uu noo joogaa. qaabkaas ayaan isticmaalnaa, xiisad walba waan isticmaalnaa asigana. wax marka culeys oo kii hore oo rafka ahay nagu haysta hadda ma jiraan, si nidaam ayuu noogu fududeeyay. aad iyo aad u mahadsantahay shirkadda. halkan waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bashaareynayaa bisha Ramadaan ee ku guda jirno fadligeeda ay u fududeysay maanta inaan halkan uga hadlo shirkadda SYD ka qayb qaateen iyagana inaan halkan aan uga mahad celiyo oo ummadda muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin aan la qaato bisha Ramadaan farxadeeda awgeed oo ku guda jirno. shirkadda waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. bismillaah. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. magacaygu waa Sydict Ibrahim Anas, kana tirsan macallimiin dugsiga hoose dhexe Al-Ansaar, waxaana ka mid ahay qaybta financiga. waxaan halkan mahad ballaaran ugu dirayaa shirkadda SYD oo barnaamijkan si aad iyo aad gacan naga siisay. horeen waxaa mahad ballaaran u dirayaa maamulka iyo shaqaalaha dhammaan. waxaan leeyahay mahad ballaaran mahadsantiin 100%. marka waxyaabo badan iga saaciday waxaa ka mid ah qaybta financiga sida statementiga, sida balansiga, dhammaan sida markaas xogta ardayda dhammaan way noo fududeeyeen. waxay naga saaciday sida qaabka ardaydii oo markaas fiig loo aruuri jiray. marka hore waxaa gacan ku qoris oo bonus oo jiri jirnay. kulli system cusub, systemka qaabkiisa nidaamkiisa wuxuu yahay bonus ardayga oo daansan yahay. waxaan fiirsanaa jiray ardayga kuwa discount ah iyo kuwa oo lacagta fiig isku dirsanaa jireen. xisaabaad oo kale ardayda rasada lagu leeyahay remaining dhammaan oo dhan waxaas dhan waxa waaye shirkaddu way noo fududeysay. waxaan halkan mahad ballaaran u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo shaqaalaha shirkadda SYD iyo maamulka iyo macallimiinta. waxaan leeyahay dhammaantood waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. bismillaah. awalan salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. anigoo macallimad ka tirsan dugsiga Al-Ansaar, waxaan ka mid nahay macaamiisha isticmaasha systemka Barbaariye. waxaan qaabilsanahay qaybta attendance-ga aan ka isticmaalaa. problemkii awal meesta waxaa ka mid inaan gacanta ku soo qorno ardayda maqan iyo ardayda joogta, aan qalin ku soo xaadirino, maantana aan isticmaalayno heer aan computer ku xareyno. waxaan halkan mahad ballaaran ugu jeedinayaa dhammaan maamulka iyo shaqaalaha shirkadda SYD. dhammaan halkan waxaan ugu dirayaa muslimiinta meel walba ay joogaan. waxaan leeyahay Ramadaan kariim, khaasatan ummadda Soomaaliyeed iyo shirkadda SYD. waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. مرحب يا هلال.